kulan faylaa gouladayaalha kdhawaad warkii hiraabneed ee warteel kaarlaadewark hiraabimanoq miishe sigla diyaare lundoorkano gulada sannabay baa kumid aha wulhay ka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya oo hudbadka jeediyo kulan degdeg oo iyo geekeniska ku weereen lamada aqal ee baarlamaanka soomaaliyati ulhayka <Sit> jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa wasaaha khudbadda ka jeediya doono kulan dedege oo yohanes kakooyan geeka talaada golo shuibka baarlamanka jamhuuriyadda federaalka iyo golo man ka kore baarlamaanka dowlada federaalka soomaaliya kulanka lamada mang ee baarlamaanka jamhuuriyada federaalka soomaaliya oo ka dedega ayo gudoonka lamada mang iyo ondireen xildhibaanada fariin ku edan ini geek o talaada yohaneskakooyaan harunta golosha ibka baarlamanka jamhuuriyada federaalk soomaaliya villa hargeysa walaynuusaa kulankan haka-eeday hela dowlada etoobiya i maamulka somalilan la sheegay inu se dhamar heliisbadeeda ku saabsan ina qeybkumada badda asee soomaaliya yeelata dowlada etoobiya iyo ansaxiida somalilan in e weeldhata waanay kadhasada doonta saldhig military dekadna iyo kasuubisado doonta taas oo ra-isul wasaarada etoobiya abiy axmed uso ka tilmaamay guuliya deerta dowlada etoobiya muddo dheernaa raadiyaas in etoobiya iyo weeldhata bad hadal jeedi u ka ulhayka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa ka quseeya umuuraha kordhi ee ku eedan kiisbacdeedta ku saabsan in etoobiya iyo weeldharta qeybkumida badda soomaaliya fareenta landari xildhibaanada golosha ibka baarlamanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya andhakanayte xildhibaanada sharafta leh talaado taragdaniya ka beaganta lamadaba la koowaad lama kun laaatanafarta wali jire kulan wada jaro aan adan hayn ajandaga kulanka may us eyaa hadal jeediyo ka ulhayka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya goobtan waliya hada doonta villa hargeysa fariintan eelan wada dari dhammaanba hildhimaanada labada man ee baarlamanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya taas oo laku wargeleniyo sada degaan haadaran kulunka oo use geeka hadalka jeedidoon u lahaa ka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madaxda soomaaliya si guud un ku dharfeen tallaabadan etoobiya iyo qaadi iyo heliiskan dhamari ulahayka hilshey dhammaaday somalilan muuse biixi iyo raisul wasaaraga etoobiya abiy axmed soomaaliya iyo sanado ku hora ku gudubta kiiis dacwadeeda eeda an dha badanaay gureed markii dowlada kenya iyo murungalidi qeyb kumada badda soomaaliya swrtkald mqdisogola wasiirada soomaaliya oo kulan degdeg ee kuweelada an heliis badeed la sheegay in uu sadhamaray maamulka somaliland iyo waliba dowlada etoobia gola wasiirada soomaaliya ayaa mardhoweeldadee kulan degdeg oo ayey kuka hadlayaan xaalada ka korotay dalkaas taas heliis badeedka dhanmaray maamulka somalilan iyo walibaa dowlada itoobiya kaasoo qeexow in qaybkumid ee bada soomaaliya weeldhata itoobiaalkii maraydiie soomaalia maxamedbiarmaajoh arf she axmed l siyaasiin kaleo mukle soomaaliasi adan ka hadal heliiska dhanmaray somlilulhayaalkii mareydii ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ishariif sheekh axmed يقرالي يو هساران سي آدق يونكو قادلا إلي سي بذيت مري إتو إمام الك سومال أنكو رين ولهاي كي مري دي اه سوماليا إفرماج يو سيري إلي سكا دامعا قرعان إتو أو يكفا دايت دول إباد أو كوميدي جيبو يريد فدرال كي سوماليا ولي مودي درين كي هوغن شعب كي سوماليا وانو تو مركاسي مودن إني أولنك دي لسانا قطرته إكدالة دكورته هدي أولك هدقودوه madabanaanada io midnimada dalkayna hediiska ayo waliba use baalmarsinyaa shiruudo dalka iyo heerarka caalamiga io kan midooda afrika walibana use dhaawac usukeeya wadajarka iyo hasilooynada dalalka gobolka siaadaraade walibaa ideeyana in qof kasta use ku logley use ka galaasa markaasi taariikhda baalmadow oo waanagaadaasa mas-uuliyadda abaaqibhumada oo u dhalada korta dowladda etoobiya wali inka baaqane iniyo kowaantooda damacshee gurcanay ee wiiqow heliisyada isdhexgalka bulshada iyo iskaaladowka heergobol kaasi oo markaasi use aasaasin ata ilaaliyowka madaxbanaanada iyo dowladnimada shucuubto gobolka si waafaqsan herarka gaarka dalkasta i shirooda caalamigee xildhibaanada lamada min ee baarlamaanka federaalk ee soomaaliya welinka baagane inisa deg dege iyoongarab sirumaa gudashada waajibaadsoo qaran ee kaiidan xadgudubka ka dhina madabanaanada iyo gobonimada dalkayna anoo hasuusiyo guuli oonu ku deerday kiiskii dacwadae badda ee waana noo kala dhehay tikeya oo se saldhigin hay qaraarkii dhahareebka haay ee uuse markaasi hasaaray baarlamaankii siyadaad dulhayka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya hase noo sheeg maxamuud weli waajibka ahaa ilaaliyow ka midnimada

waleenka baaqade shacabka soomaaliyeed meelwalba oo yoroogaan iniyo midoowaan ilaaliyo ka midnimadiyo karaamadiyo ikeyraadka dalsho ika dambeed dowlada federaalkee soomaaliya waleenka baaqade iniyo arintayo ku saarta go-aan degdege oo yoog markaasi kake edeysa mowqifshee i weli markaasi iyo kula dareerta heliiskasi sharci daradee cali maxamed shijaac warteelka arlaadi biladka muqdisho kulunshan ku horaya guul darax ka bilaawdeen waana dhigsho gobolka banaadir kubaday

roob leh iyo weliba oo dowlada soomaalilanka baaq inya si deg deganka ka jawaabta galdarada itoobiara-isal wasaaragii maridea soomaaliya xasan cali kheyre yowse canbaare heliiskii dhawaanoo sakadhia cabdisabaabo kaasoo dhaxay ra-isul wasaaraga dalkaasi etoobiya abiy axmed io uu lahay kaa maamulka soomaalilan fariinta oose raiisal wasaaraha wusaa qori bartis e faceboogu saadhiki raiisal wasaaregii maryadi soomaaliya xasan cali kheyrya walin qoranaatay waliba si hooggan an ambaariyaane eliiska oo ka sheegaya cabdishabaabiyo ka deereen raisal wasaarega etoobiya abiy ahmed i u lhayka waqtishae dhamaada ee somalilan muuse bihi cabdi kaaso oo sa kee hadgudub wiin oo lakala kahay qaranimada soomaaliya itoobiya o somaliland waliba yo in lama dal oo darise oo aana shal mudan ishaq dhowr iyo walwada qobsagoobka oo ka dhisan ixtiraam qarannimada dalwalba luna markaase lanku aqbalo korna inaada asabaabo ooyogeegee ka talaabsata qobashada qayb kumide biyo soomaalia a nana madada shacab waliban markaasna mdobn koorad ntunakorsea talaabadan oyo etoobiyas kadayta qobashada qayb kumide biyoogana tolotoona laketirtiro mabaadida laka asaasi ururka midowda <muchimiduuga> afrika gaar ahaan rundoorka afaraad farkadis b marna mu aqbalo doonna ficilka noocan oo kale ee mugdaga galeo jiritaankana walanankabaaqee dowladda itoobiya inee kanagata arinto waaniye ilaalida nabida xasiloonada io darisnimada madaxda dowladda federaalka ee soomaaliya wulain jeedayaane inao fariintan degdeg iyo hanka biyan jawaab waanan qalanta waanion diyaar garoowan weli falnago midaysane oo limbaahdo kor madaxda dowladda federaalk soomaaliya weli mas-uuliyaedku saarantaa ilaaliyowka midnimada dhulka i badda soomaaliya calimahamed shijaac warteelka arlaadi beledka muqdisho gulitoodan sharaftal weybanolodarartana warkii hirmna warteelka arlaadi

qaba dhaawacyo daran iyo waliba xanuuno oo ka jiraan kansarka dhammaadkii bili dhiseembar qaramada midoowey bayay sheegtay in tirada dhaawaca falastiiniyinta iyo kiisaska kale aafimaadka la ka daad guraya dhulka falastiin oo go-doomiya tan io todobadii oktoobar iy ka dhiganta kaliya halboqolkiiba tirada guud ee dadkal sheega ye ka dhaawacmay dagaalka israaiil eegaasguludayaalwyba mil aafmeer guutaan warkabaede warteelkaldahsh